حل مالتي شلي هاد مدن ياشا برلمان كجمهورية دا فدرال كالصوماليا اي انسيحيان قولها وزير دا عصوب اي وصامك عاوي رئيس وزارة حسن علي قيره اي اوحا او رئيس وزارة ها برلمان كورتي سا كبالن قادي ان قولها وزير دا عصوب اي كلن قادوه هر اي يالن دونها ماتا وحا او رئيس وزارة ها شاقي ان قولها وزير دا عصوب اي وصامك عاوي اي حوق ساري دونها نبارتا قودها دال كالصوماليا ادبا kulankii ay yeesheen golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa waxa ay diirada ku saarayeen sidii loo gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya kan isaga ah oo shir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre waxa diirada lagu saaray arrimaha ay ka mid yihiin gurmadka abaaraha isla xisaabtanka iyo hortaga musuqmaasuqa ugu horeyntii shirka ee ra'iisul wasaaruhu een waxa uu lagu qeybiyay ajendaha ka koobna soo dhaweyn nidaamka iyo xeerarka uu ku shaqeynayo golaha wasiirada diyaarinta xil wareejinta wasiirada cusub qorshaha xukuumadda ku shaqeynayso amniga iyo abaaraha ra'iisul wasaaruhu waxa uu faray in maareeyay xil wareejinta u dhacdo si sharaf iyo karaamo leh oo wasiiradii hore lagu la wareegayo xulka isla markaana la qorsheeyay in maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan arrimahaas iyaga ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu adkeeyay golaha wasiirada in shacabku naga sugayo maxaa sida dalkan loo soo manta bixin lahaa isla markaana la yimaado howlkar hufnaan iyo shaqo maaragtay ummaddu kalsooni ay ku hesho sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu dheeraaday in loo baahan yahay in wasiiradu ay tusaale u noqdaan shacabka soomaaliyeed bacdama ay hogaaminayaan wasaaradihii qaranka sidoo kale waxaa laga codsaday wasiiradu inay soo saxiixaan warqad ay ku caddeynayaan hantidooda gaarka ay leeyihiin si hadhow isla xisaabtan u yimaado markii loo baahdo.